الله أكبر الله أكبر الله أكبر وبه نستعين على أمر الدنيا والدين وحان هل كان مهدقار وعلينا يا تاقير ياشا كل مية ايقو رحلة تاقنا ايقو يلقى سمر هي ايا المركورة لك السلام يا وحان ينا السلام يا قدومي يا مصبحي وفتي قبل الله منه قامين ايو ايا الله ينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فيبر بروح عليها هاي ما انت وحي نسينا لبحث بيوم معارضة بربرا هي بربرا هوري ايان نوكو ترتيم جنو بربرا تاريخ كمالا حسبي هذا معارض كي وحان ايشاي يا بربرا وحي هانجرتي مركي هوري قول بي هانجرتي ايما كان الله كل مية وحان ولينا مركا نوكو ترتنو بربرا حسبي هذا معارض كا هاكي قرانا يا هوي قرانا يا سينا عبدي برخد ليو سلمي رب ليو والله كان تلقى كلام كريم اسكا عبيتا نقول فنو ما انت نوحان ذي الليل ريبر برو تي مدكا حوك بضم ايان ذكر رجعين اياه وحان ذي شيء يا هل هذا نسوده يسنو آلي ده يسدا بارقين 97 كي ايا محمد حاج ابراهيم عقل واكي موصحا ارقوين كي دوران ايوان كمدها وحان نريد بارقا بيلبا وحلوك دوران اي نبا معارض نغانك عبسي الله يرا ayaa mucaarad naga ahaa habeenkii food ku dhacayay ayaa waxaanu nidhi cabsiyo waanu haynaa wuxuu yidhi maxamed xaaji ibraahim haddaa intiina kala dhamicodaysaan oon cabsiyo fartiisa waayo waxba kama jiraan farta cabsiyaanan eeganaya maanta farta berbera waa la eeganayaa in badan baa lana dooranayay in badan baa siyaasiin ra saaxiib la doonay codka reer saaxiib waxaan idin leeyahay muujiya oo musabbixu ku doorta soo ku dooran maysaan soo ku dooran maysaan soo ku dooran maysaan allah ilaaha waad aragta waxaan idin raacinayaa hal midh baan raacinayaa saaxiibka cabdilaahi curo oo ahaa guddoomiyaha iyagii cabdiraxmaan curo ahaa guddoomiyagii aad baan u ixtiraamayaa wuxuu ka hadlaa had iyo jeer oon arkaya wiigii dhawayto d b wel iyo heshiiskaas oo ka hadlaya oo inta baan xusoo celinaya cabdiraxmaan cirro wuxuu ahaa guddoomiyaha iyagii maalintii sharciga la keenay qoodheer iyo xaradigii jubyada waa wada haysataan oo moobiladiina ku jirtaa ninkii ugu horreeyee ka hadlay markii golaha la keenay anuu ahaa ee stajka u baxay ee heshiiskaasi ma dhammaystiree ummaddaha ku sii dayna cabdiraxmaano wii diiday waanu socodsiiyey waxaan idiin raacinayaa oo kale xildhibaanadii la socday ee ahaa garabkiisa wallaahina nuquri noocdaynin shan nin oo aniga dablaanu ka joognay socod cilmi roobley caam iyo weys hadda ayaa ka codaynay war maalintaa muxuuga qaban waayey muxuu maalintaa wuxuga qaban waayey waxaanu idin leenahay dhag ha u dhigina haddii halkaa qabiya wax ku yihiin oo wax ku dhiman yihiin muuse biixaa saxaya ku raaca oo hadeeya oo hadeeya oo codeeya ha dhegaysanina waxallaaliya waxaan kale laidiin sheegaya waa salaamatii waalla waqtigaadi nagu gaaban waa salaam waa tahay xildhibaan ku umaadsan yahay xildhibaan